caweysin wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kasto aad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaadda cayaarahaad uga barateen inaan si toos kaga soo jeedino xarunteenna dhexe magaalada tan London, iyadoo barnaamijkani intiisa badan uu ka imaan jiray magaalada Muqdisho xarunta kuwaad aanu ku leenahay, balse caawa aanu door bidnay inaan si toos idinkaga soo tebino xarunta labaad ee magaaladani London. barnaamijkan waxaan ku qaadan dhigi doonaa inta aan hawada ku jirno tartanka caalamiga ee koobka adduunka sida habsamada ah ugu socda dalka Ruushka, tartankaasoo soo bilowday 14 Juun oo haddana kusii dhow gabagabada, tartankaasoo ay dad badani u arkaan inuu yahay koobkii mucjisada ama koobkii layaabka, iyadoo ay kooxo badan oo lagu tuhmayey in ay koobkan hanan karaan ay si fudud daadka u qaaday. inta aan barnaamijka ku guda jirno ayaa waxaan eegi doonaa kooxahaasi kumay ahaayeen. waxaan kaloo eegi doonaa shanta kooxood ee qaaradda Afrika uga qayb gashay oo iyadana sida caadadu ahayd wareegii koowaadba guryahoodii ku aaday. yaa hogaaminaya tartanka goolka gool dhalayaasha iyo dalka Ingiriiska marka ay badiyeen cayaartii ay la yeesheen maalintii Sabtida aanu soo dhaafnay dalka Sweden, oo ay u soo baxeen 4 kooxood ee kama dambaysta ah. sidee baa ahayd xaaladda dalkan Ingiriiska? arrimahaas iyo arrimo badan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijka intaan ku guda jirno. waxaa barnaamijka garabkayga fadhiya oo caawa marti igu ah guddoomiyihii hore ee Somali Week, isla markaasna ah shaqsi u dhundureela cayaarahaasi adduunka sida habsamada u socda, dhanka kalena aad iyo aad isugu hoola horumarinta isboortiga ee dalkan Ingiriiska, isagoo mar walbaba isku taxluujiya inuu dhalinyarada ku mashquuliyo isboortiga. waa guddoomiyihii hore Somali Week Cabdi Axmed Cabdulle. saaxiib, markii ugu horeysa kusoo dhawow barnaamijkan faaqidaadda cayaaraha oo aan ugu talagalnay in aan ku qaadaa dhigno isla markaasna ku eegno tartanka koobka adduunka ee sida habsamada ugu socda dalkaasi Ruushka. ugu horreyntii, sida aan hordhac barnaamijkay ku sheegay, kooxaha badan oo loo maleynayay in ay koobkan ku guuleysanayaan ayaa si fudud boorsooyinkooda ugu qaatay. adiga sideed u aragtay markii ugu horreysay, maxaa filanaysa koobkan, siduunu iskuula muuqdaa tartanka hadda socda? mise lahayd in 4 kooxood ugu dambeyso ay noqon doonaan 4 kooxood oo hadda soo gaaray cayaarta kama dambeynta? بسم الله الرحمن الرحيم أدى ما سنتا ويش فرصتا كريا ايغو سيساي سومال ناشنال تي في إنا مانتا كلا فريستو عيارهان دوكا كشاكينو هرتر وا كوبكا كوبكا وغمو جساها بدناي او كدعو الدوكا سابتو عيارت دولودا اللي فلنين إني كهران كوبكا أدى غباحا سيدا نورد أميريكو كالي إيو دولودا جرمالكو أود زايدا هاي عيارتو يدو غفي عن الدوكا نهيستي لكن بلونيغا هادو اسبدل بلونيغا اسكو بدلي دادال اي تيم ووك لكن اد وحا اوغو فرح سانا انجريسكا او كالن تيس الاغ فلين كسو باحا سانت كان ان انا سو قادنا دلك جرمالكا وحو اها دلالكا لغو حسابنا يي ان اي مركل الدفاع عنا يان كوب كاني او لابد كون افريكي تابان كما داما اي كو قوليستين اي اري هان بادن او دا ايرنا اي een runtii aysan wada ahayn ciyaaryahanada, balse aan xasuusano in confederation cup-kii oo sanad ka hor lagu qabtay dalka Ruushka ay ayagana dib u qaateen oo ay qaateen sanadkii hore. haddana dad badan ay saadaalinayeen in ayba dhici kartaba in ay koobkan qaadi karaan oo mar labaad ay maarat xalaalisan karaan. hadday taas noqon weysana ay suurtagal tahay inay 4 ugu dambeysa gaari karaan sida caadadu ahayd dalka Jarmalka. maxaad is leedahay sanadkan uu ku dhacay dalka Jarmalka? Horta tusaale waxaa usoo qaadanaynaa kooxaha, waxaa tusaale usoo qaadanaynaa kooxda Spain oo kale 2010 markay qaaday, waa ogeyd kaalinta ku hartay sanadkaas ayadana 2014. Jarmalka waxyaalaha laga filanayay sanadkan waxay ahayd 22 ka cayaartoy u dheeshay Jarmalka waxay ahaayeen cayaaraha ugu awoodka badan, cayaartoyda ugu awoodda badan, ayagoo da'yar ah iyo ayagoo odayaal ah. hadda laakiin waxay ku darsadeen sanadkan Bologna waa isbedelay, wuxuu isku bedelay Brest, saas ay tahay sida Barcelona camal Bologna laga dhigay. Bologna
afka hore kooxaha lagu qabanaaba jarmalka systemki dhan ay ku filinayeen mexico ay isdhahay 6-7 laga dhalinaa laakiin jarmalka naftirkiisaba neft lagu celiyay marka banooniga waagu hore sidoo ahaa wax badan iska bedelay waxa iska bedelay macallimiintii oo hadda addo kale macallinka la dhaha Guardiola kale een wax badan oo ka bedelay sidaan oo kale wax badan ka bedeleen because macallimiin yar yar oo waxa yimaadeen farsamadooda aad u fiican tahay oo press afka hore lagu qabanaa sida basket camal een markuu waxa leedahay jarmalka taatigada iyo shakooyinka waan soo bartay macallinka jarmalka wuxuu ahaay sida asfanka camala banooniga dhulka la dhigay laakiin hadda waxa bilaabatay press afka hore lagu qabanaa waa dhamaatay banoon maxaa soo waday marka een laga ma yaabo inaa hore u soo gudubto ma soo gudbi kartid waxaa laga yaabaa in daawadayaal badani ay sida anaga aan ula yaabanahay koobkani ay ayagana la yaaban yihiin waxaan jecel lahayn in inta aan barnaamijkan ku guda jirno ayagana aan fursado siino si ay noola qaybsadaan dareenkooda maadaama uu koobkanu yahay koobkii mucjisada iyadoo aan la filayn in kooxuhu ugu tunka weynaa sida kooxda dalka Spain oo iyaduna ahayd kooxaha looga cabsi qabay iyo kooxdii dalka Argentina ka socotay oo hoggaaminaya laacabkii mucjisada kubadda cagta Lionel Messi asagana maaratay la dhahay waqtigaagii ma aha waqtigan ee way dhamaatay waxaan jeclaan lahayn inta aan barnaamijku gudu jirno waxaan siinaynaa fursado in aad qadadka taleefanka soo qabsataan oo aad barnaamijka nagala qayb gashaan si aad idinkana dareenkiina iyo cidda aad isleedihiin koobkani oo aan la wada yaabannahay meeshuu aadi doono way hanan doontaan sanadkani yaad isleedahay waxaad isleedahay dalkan ingiriiska oo ugu dambeysay 1966 ayaa mar kale koobkani dhowr iyo maaragtay ugu yaraan 40 iyo wax la jiro sano kadib in ay koobka inta keeni doonaan mise waxaad isleedahay faransiiska ugu dambeysay 1988 ayaa maaragtay markaan xalaalisan doono mise ciyaaryahanada libaaxyada ah oo sanadkani muddooyin badanba la hadlayay Belgiumka ayaa qaadi doonto mise wuxuu aadi doonaaba bariga Yurub oo Croatia ayaa hanan doonto daawadow soo qabso fursad ayaan idin siinaynaa si aad dareenkiina nolo wadaagtaan Cabdi Axmed sida aad la socoto macallinka Jochen Löwen oo ah macallinka hoggaaminayay dalka Jarmalka wuxuu ahaa macallinkii macallimadii wuxuu ahaa macallin labaad wuxuu soo noqday sanadkii 2006 oo markaasii xulka qaranka uu hoggaaminayay Klinsmann wixii ka dambeeyay markuu Klinsmann iska casilay xilkii waxaa la wareegay Jochen Löwen oo hadda ah macallinkii dad badan ayaa waxay isdhahayeen marka uu ku noqdo dalka Jarmalka waxaa laga yaabaa in si fudud loo qaado xilka macallimada oo qofka loo raadiyo balse isla todobaadkiiba waxaa soo saaray warbixin ay soo daabaceen ama warbixin ay sameeyeen macnaha federaal footballka ee dalka Jarmalka waxay sheegeen ama u dhowreeyeen contractigii inuu sii leeliyo ilaa 2022-ka adiga see kula muuqata arrinkaas walaha arrinkaasi horta macallinka Jarmalka oo kooxda Jarmalkooda macallin fiican waayo laakiin macallinka sidii federaal u qaada koobkii federation cup-ka ah macallinku waa isdhigtay wuxuu is yiri yacnii awooddaada waa sii fiicantaa laakiin world cup-kan mucjiso badan oo lasoo baxa saaxiib waxyaalo badan oo differentna soo bax kalaas sababtoo ah kooxa la filinayna waa soo baxeen kooxihii la filinay waaweyn ka dhanna waa harin wax coos green wax kalma banoonigii waa la iskaga daba yimid macnaha waxaa leedahay this is football is different now marka sida kula muuqata in macallinkaasi asagii maadaama uu guuldarre wareegii koowaad ay ku baxeen iyadoo inta la ogsoon yahay ay ugu dambeysay wareega noocaan oo dalka Jarmalka ay ku baxaan muddo waxaa lagu qiyaasay 80 sanadood in ayba maaragtay ay heerkan oo kale ay ku baxeen weligood ma isleedahay way ku saxsan yihiin xilal kubadda cagta inay u sii dheereeyaan ilaa 2022-ka aniga waxay beela tahay aan aaminsanahay marka fil garoodid inaad xilka inaad iska wareejisid oo ka degi doono sababtoo ah aad ula socoto waad ujeedaa dalkan Ingiriiska waxay ahaayeen dad dhalinyaro ah oo macallinka imaarata uu soo xulay muddooyinka ugu u dambeysay dad badani waxay hadalhayeen in aysan wareegyada hadda ilaa iyo afarta aan soo gaari karin
sida kugu muuqatay in wareegan afarta ay soo gaareen dalka Ingiriiska kooxdooda oo ay u badan yihiin dhalinyaro aan khibrado badan ba u lahayn maaratay tartamada noocaan oo kale ah ama aan hore uga qayb gelin een wiish aad hadalkooda tarta bariha dambe Ingiriiska Premier League waa adkaaday Premier League 38 ciyaar la leeyahay wadankan ciyaartooda hadda la soo xulay ninka ugu weyn waa Ashley Young 30 xogaa u jira inta kale ciyaartoy yar waa kulli noo ciyaartoy tiimanka waaweyn u dheelaway afarta ugu sareysa Champions League dheelaway haye waxa waa Porto-ga kaliya Everton u dheelay bas inta kale Champions waa ciyaar ciyaal yar oo aad teamwork waay een Ingiriiskan shaqadoodu wax kale ma aha waa waaye Brownigi waygo hor xalmi jiray id ar cross iyo waxa sameeyay jiray hadda laakiin Brownin waa barteen marna counter attack waay marna waxa waaye set piece waay yaani macallinkan Southgate waxa yala badan oo ka faa'iideysta jirta macallinka ila fiiriye nin premiership hore u qaada ma aha macallinkan adiga fiir nin league waay waxa kali oo qaaday 1996 kan kii hore ka xunaa Ingiriiska haye Europeanki ayaa Europe oo markii ay Jarmalka Terry van der Poel waday Jarmalka ayaga ahaayeen ha een waxa kale waxa sam final ku xakalo ku sheega asaga waligiis halka uu qaaday haye kaalin kaab koob la qaaday haye Middlesbrough u dheela haye macallinka wax askari ama lagu eegi karo macallinka farsamada olimid 3 back shan mid dhaxde wax Brazil ayaa jibi weeyay difaacas haye Brazil ka qeyl system kan haye system kan waa system oo talyaaniga oo keenay continental la koob ku qaaday haye ma fahantay konta ciyaartu ugu horeeyso laga badiyo Arsenal la tuntay haye wixii ka dambeeyay dabadiis waa xirtay horyaal ku qaaday macnaha difaac ayuu adkay shan laakiin saddex gadaal ah difaac waxa badanaaba ma aragtay lagu qiimeyn jiray badanaaba labada wingiska soconaay markastaba haye jaa difaacas wax laga qaada ma leen adiga ama counter attack ama wax ka sameeyay ma mar kartid ba dhaxdi waa go'antahay haddana waxa ku sheega dawladda Ingiriiska England iyo Croatia aniga England badanayso aya salaad sadaasha ah saa aan salaawa een aad baad u mahadsan tahay waxa laga yaabaa in een qadadka taleefanka in maarta la soo galay hadii ay qadadka taleefanka dad soo galeen halo een waxaan filayaa maarta bal ciyaartu ugu dambeysay wili qadki daawadahaasina waa ka go'ay bal waxaan jecelan lahayn een Cabdi Axmedow inaan wada daawano aan farsameeqaaninta ka codsano markii ay badiyeen ciyaartii Sweden iyo maarta dalka Ingiriiska oo ay si fudud Sweden oo lahaa ciyaar adag bay la soo shirtigaysa maxaa sidee horta inta aan codsanin dabaaldegyadii ay sameeyeen dadka Ingiriiska marka ciyaartaasi dhamaatay inta aanan ka codsanin farsameeqaaninta inay maarata ay noo sii daayaan ayaa waxaan jeclaanaa bal maxaa sidee waa ka qaldan dalka Sweden Sweden een farsamada oo Sweden iyo Ingiriiska marka la dhaho Sweden waxay la tidmi tactica ah counter attack haye oo hadda Denmark iyo kale hal counter attack ku heshay waa kaga badisay laakiin Ingiriiska counter attack ba asati set piece as ku raadinayaa haye set piece ka waa lagu helay laba corner had midna waa looga dhili mid kalena waa loo labeeyay wali waxaad toos u daawanaysaan barnaamijkeena faaqadada ciyaaraha oo aan ku falanqeynaynay tartankii mucjisada koobka adduunka tartankaas oo si habsami leh uga socda dalkaasi Ruushka iyadoo ay tartankaasi isugu soo hareen afarta wadan ee kala ah dalkan boqortooyada Ingiriiska dalka Faransiiska dalka Belgium iyo dalka Croatia iyadoo la filayo in maalinta Arbacada ay wada ciyaaraan een ciyaarta maarat Croatia dalka Ingiriiska hadaba waxaan ka codsaday in farsameeqaaniinta ay nadaawadsiyaan dabaaldegyadii ka dhacay marka ay dhamaatay ciyaartii maalintii Sabtida ay la soo dhaafay isaga hor imaadeen dalka Sweden iyo dalka Ingiriiska halkaasoo dalka Sweden lagu qusiyay 2-0 isla markaasna wareega afarta ama semi-finalka ay soo gudbeen dalkan England oo ahayd markii ugu horeysay muddo markaas oo ugu dambeysay 1990-kii muddo laga jooga hadda 28 sanadood waxa hadda daawaneyna dadka maarta top scorers ka ah ama dadka ugu gool dhalinta badan ayaa waxaan jeclaan lahayn inaan clip ka daawano een ayadoo aan u soo noqon doono dabaaldegyada ay maarta dabaaldegeen dalkaas dalka Ingiriiska markay u soo baxaan ciyaarta semi-final made simple
been waxaad u jeeddo in Harry Kane oo ah ciyaaryahan u dheela dalkan Ingiriiska inuu 6 gool ku gaaminayo waxa ku soo xigo Lukaku oo 4 asaga ayaa ma aragtay waxa dhici karta inuu wax iska bedelaan halkaasi maadaama adiga aad diidantahay balse aniga aragti kale ayaa ii muuqato oo lama oga oo waxay noqon doontaa ciyaarta Faransiiska haduu gool ama laba ka dhaliyo isbedel ayaa halkaas ka iman karo inta aan u gudbin ayaa waxaan jeclaan lahaa bal inaan farsamo qaaninta marka la ka codsado inaan noo siidaayaan dabaaldegii ay dabaaldegeen dalkan Ingiriiska marka ay soo gudbeen wareega afarta ah ama semifinalka maalintii Sabtida ahayd waa u jeedan Cabdixamed oo u jeeda dalka Ingiriiska waxay gaareen heer ay basaska inta kor qaan ee jubiyaan inkastoo ay ka badnayd intaasii kalibada balse ayno suurtagal weeyso inaan wada sii deyno toos waxaad u daawanaysaan barnaamijkeena faaqadada ciyaaraha iyadoo aan ku falanqeynayno tartanka koobka adduunka oo ka socda dalka Ruushka waxaad soo nagala soo qaybgali kartaa adoo soo wacaya taleefanka shaashada ku qoran si aad fikirkaaga u jeediso yaad isleedahay daawadow koobkan uu ku guuleysanayaa sanadkan maadaama ay kooxii ugu tunka weynaa la filayay ay isaga hayaameen bilowga ciyaarahan waxa ka soo qayb galay 5 wadan oo afrikaan ah Cabdixamed 5 wadan oo afrikaanka ah midna ma soo gaarin wareegga labaad badanaaba ilaa hadda taariikhda laguma hayo in wadan afrikaan ah uu soo gaaro kama afarta kama dambeynta maxaad isleedahay waa hortaagan tahay macnaha qaarada dhan afrika maadaama ciyaaryahanadooda ay ka wada ciyaaraan liga maaragtay yurub kuwooda ugu waaweyn
wiish horta afarta afrikaanta kasoo qayb gashay shanta afrikaanta kasoo qayb gashay waxa ugu fiicneyd kooxda Senegal haye Senegalna haayeen waxay ku hartay yellow kuma harin dhibco iyo wax yellow ee qaadatay discipline ku hartay dhibaatada keentana waxa waa sharci cusub oo qabtay Senegal ma aha ayda soo bixinay marka waxa leedahay ba nasiib darro leedahay hadda wareegga labaad sharci cusub oo qabtay oo ah yellow haye marka saddex yellow ku hartay saddexda si loo hadduu ahaan lahayn waxa laga yaabaa inuu wareegga labaad soo gudbilay sideedii imaalaad laakiin afarta kale maadaama ay u badnaayeen qoyiga Afrika ee sanadkan saddex kooxood ka imaatay xagga west macnaha galbeedka Afrikana ay laba kooxood kaliya ahaayeen ma is leedahay kooxo kale oo ka mudnaa ayaaba jiri karaba maaragtay maadaama ay dadka intooda badan ay islahaayeen dalka Masar oo kale awooddiisa maadaama xidiga Maxamed Saalax uu hoggaaminayay waxaa laga yaabaaba in maaragtay tabartooda intaas ay ka ficnaan lahayd hadduu asaga dhaawacay soo gaari jambalna kusoo gaar u gaari lahayd maxamed waxaa dishay maxamed saalax laacib aad u fiican oo ahay waxaa dishay jambi liiga haye maadaama jambi liiga oo dhaawaca gaaray world cupkina oo ka dhinay adiga 4 weeks 3 weeks camla ka dhinay hadda ugu badato maxamed marka soo quick recovery loo sameeyay laakiin ma aheen laacib physically geli karo ayaarta koowaad oo 1-0 Iran uga badinaysay maxamed saalax ma la keeni karin macalinku isku dayay inuu soo geliyo laakiin xanuun ay jiray tii ku xigtana waa aragtay maba ordi karin ba xataa challenge ma geli karin 50-50 oo aasaas haye marka ciyaartoyga mar hadda 50-50 yahay injection haddii lagu daro waxa waaye waqti kale sii qaadanaa because Liverpool horyaalka mar uu ku bilaabmaayo marka ciyaartoyda naftirkooda ma arkino damage oo kusii badanaa laakiin ujeeday markuu ciyaaraya ciyaaro badan uu dheelayay waa is ilaalinayay dadka badanaaba waxay qabaan in aynu waayo arrimo ay ku yareen ciyaartoyda Afrikaanka maadaama ay ka dheelaan liigaga ugu sarreeya ee qaarada Yurub oo qaarkood intooda badan Champions League aad bay ugu qayb galaan haddana kooxoodii iyo maaragtay marka ay ciyaaraha qaramada qaarada Afrika ay u dheelayaan uma wada dheelaan sida maaragtay ay u dheelaan marka ay u dheelayaan naadiyada heerarkooda ee qaarada Yurub ka dhisan walaa horta waxa caqabad ah asleedahay dhankaas Afrika ba waaga hore mise hadda haye waaga hore xoogaa ciyaartoy kasta oo isdahay dhaawac ay ku gaarin laakiin hadda wixii waa laga baxay Afrikaanka hadda waxa waa waxyaalo badan experience ay ku soo kordhay footballkooda wax badan iska bedelay hadda Morocco kala tusaale ku soo qaadana lakiga diida Morocco haye Morocco aad koox fiican ahayd waxa diida lakiga diida 2-2 Spain la gashay haye Spain oo kala Morocco 2-2 la galay qof aaminsaneed ma laha markasta ciyaar kasta 1-0 looga badiyo ha marka waxa ku sheega ciyaarahaana Afrika wax badan iska bedelaya laakiin Bruniga oo adoo muddo oo socdo 2022 waxa laga yaabaa inay Afrika qaadato koobka waa Afrika waa ogyahay ma aragtay in ma aragtay aysan ahayn ilaa ay hadda mar walba waxay ku haraan wareegadan ugu horeeyay kan ugu badan ayaa wareega labaad soo gaaro ayadoo aan xasuusanahay markii ugu dambeysay in wareega sideedaad ay dalka Cameroon oo kale ay soo gaartay Nigeria waa filaya inay wareega sideedaad ka soo gaartay inta badan balse wareega labaad ma dhaafaan ma dhaqaale darro iyo ma aragtay arrimaha ma halkaas baan geynaa ma aragtay kooxaha oo aan ma aragtay diyaar garow iyo musuqmaasuq ka jiro ayay ma aragtay arrimahaas u gaarin maadaama ay xooga iyo athletic ahaanba intaba ama aragtay ka yareysanin kooxaha kale ma aragtay ee ka hor imaanayaan wish adoo ku wadata horta waxaa ogaataa dhaqaale darro ma jirto haye wax dhaqaale darro Afrika heysato ma jirto haye nin kasta waaga hore xoogaa wadaninimadan ugu yareed laakiin hadda waxaa u maleysaa maalin maalinta ka roos inay soo kordhiso kalsoonida iyo xataa ciyaartoy waxaa jirto inta ku dhasheen Ingiriis ku dhashay oo Afrika inay u dheelaan jacayl Afrika kasoo dheelo hadda Ethiopia iyo ninka Nigerian ko kale waa badan yihiin ciyaartoy badan waxaa jirto inta ku dhasheen oo xagga aadeen oo wadankeena u dhiilinaan dhahayn qarankeen originalkeen marka ciyaartoyda Afrika maanta lacag iyo waxas ma laga hadlo laakiin farsamada ugu badan hadda Senegal oo kale macalin madow oo waxa wata Afrikaan ah si u dhiilisna u jeedo marka ani waxaan aaminsanahayba Afrika balayerkooda inay manager u noqdaan oo ma arkino dadka cadaanka iska dhaafo saa aaminsanahay marka waxaad leedahay macalimiinta dibadda laga keenayo
هذا ما دام أدسلتها أربعة كرويشي يدلكن إنجليزك أي وضع عياريان يا أدسلتها هاي كانت تقدم بس فاينال كلبدو دو جار كان ما حس كسبينه سا عيارتان إنجليزك يكرويشي أنا هات فكر كي عمر كافيريو أنا قفل بيني ولا هاي أنا إنجليزك بدنا كرويشي إنجليزك تاريخ بدنا إسلام سومرين een Croatia gurgeeda lagu soo reebatay ka hor een Ingiriiska ciyaarta Croatia ku xirnaay asaabadii 3-0 wiilkooda ka dhalinayo ani Croatia iyo Ingiriis si fiican isku yaqaanin aniga waxa aaminsanahay kooxdan hadda socoto Ingiriiska ah lama celi karo meel walba ka dhisan yihiin ciyaal yar isma qalaay waaye oo youthooda ah macallinkooda macallin yar waaye waa isfahmeen يعني هو ملا سابو إن تيم ووك في عن إنه كجرو مش ما قبل لاعب كسر نكسر لاعب واحد هاي مجرو واحد قايل لما أيجا اسمه ملايو أيجا سوادو أيجا هو قامها كان بينجي كفدي كان ديلا سكسي واي مرر كودن أد ونسيني هذا مركو حاصل هذا هاي إن نصيب كودا عيارتا أنا هدي أقول بدوتو أنا واحد من السنة هاي رجورا ديلا سلطتو كرويشي لو مرو سكتي تنتو كبحاي واي een sida aad la socoto laacibin aad u waweyn oo kamid yahay Cristiano Ronaldo oo kamid yahay Lionel Messi oo kamid yahay een laacibka dalka Brazil een JR Neymar intaba waa laacibin qaali ah oo ma aragtay si aad adduunka caalamka loogu yaqaan naadiyadooda markay u dheelayaan een si aad ma aragtay ayay ugu ciyaaraan oo ma aragtay guulo lama filaan iyo mucjisooyin aad u farabadan ayay soo bandhigaan ما filanaysay in laacibintaas aad ku waaweyn in maaratay ay si fudud inaysan maarat wareegi 8 iyo nasiib u yeelnaa kulligood maarat bursoonkooda wax harteen oo ka tageen qorshahaagu ku jiray markii ugu horeysay walaa horta ninka la dhahay Ronaldo iyo ninka la dhahay Messi horta Messi Argentina sanadkan kama badhicinba tiimka sidii individual markii loo fiiriyo si u fiican yihiin ee sida tiimku u liito laba isla ma aha haye argentin asan ee ma wala filanin haye argentin heer waxay gaartay nigeria haddii ka badan sidii ku soo baxdo haye nimanka la dhahayo portugis kana hadda labadaas nin portugis sanadka dambe ma imaanay world cup dambe ma soo socdaan because dadood age code waa finish waa messi iyo ronaldo haye ninka hadda oo ma aragtay next world cup ka dheeri doona insha Allah waxa uu maleynaa Neymar inuu yahay laakiin hadda laacib waaba dhamaadaba oo laacib wuxuu ku soo dhamaadaba shaqeynaa iska raabaysha teamwork haye laacib dambo hadda laacibka fursad uu leeyahay saan way waa dhamaatay haye hadda waxa timid shaqo haye atletico laacibka toosan laheen ma baso dhaqaaq qaraabo balse fursad ma ay waa dhamaatay football atletico aad marka waxa leedahay maaratay ee ma shaqeysa wax ma helaayo nilaan urdin oo ilaa iblaa Ronaldo muxuu heerka ku soo gaaro shan ku qaatay xoogiisu waa Atletico Ronaldo manasto abedi mal haye marka Messi is good player waa laacib fiican waa laakiin laacib Barcelona la waa oo laakiin ma aha ee laacib Argentina ma aha ilaa ay hadda koob waaweyn lama u qaybsan xoogiisa qaran aniga waa dadaalay koobka Latin America final oo keenay laakiin wili koob weyn uu qaaday oo maanta la lahaayo koobkaas oo Argentina u qaaday Messi ma jiro waan gartay een marka waxaad sleedahay ma aragtay een hadii een hadda maadaama ay kooxda isugu soo hartay ay tahay afar wadan oo Yurub ah een dalalka qaarada een America marka koobkan lagu qabtay maadaama ay een Latin America ama America qaarada America iyo qaarada Yurub ay xafaalta ka dhaxay oo marba markii koob meel dhigaba isku dayi jiray in qaarada kale ay soo qaado sanadkii 4 sano ka hor waxaa lagu soo qaaday in qaarada Yurub ayaa soo qaado dalka Jarmalka ayaa ku guuleystay koobkan in hadda waxaa isku soo baxay 4 oo maartii Yurubaan oo kooxii Latin America banaanka ayaa la dhigay
maxaa hela isleedahay kooxii Latin America lagooda baqi jirayo oo qatarta ahaa? Kooxii Latin America sanadkan hortore Yurub wax badan ciishooneed oo Baloniga wax badan Latin America 4-5 u dhiibay shucig oo kale wadamada shucig oo kale wadamo fiican waa hadda Serbia, Croatia, waxaan dad oo hadda shucigaaba la mari karin ba waagii hore dhibca tirsi loo wada jiray. Yurub hadda Baloonigeeda aad u adkaada Brazil iyo North America waxay ka baryayaan ma leh. Marka aad waxaas leedahay waa la wada bartay. Turub waa la wada bartay. Ugu dambeyntii finalka yaa taabalinaysaa maadaama Bramskin gabgabadiisan soo gaarnay? Aniga waxaan isleeyahay finalka Faransa iyo Ingiriiska. Faransa? Iyo Ingiriiska. Iyo Ingiriiska in final isugu imaan doonaan. Yaa qaadaya isleeda marka? Ingiriiska. Ingiriiska ayaa leedahay. Coming home by Abisente. Yes. Aad baad u mahadsan tahay. Dhawaan waxaad qabanqaabinaysaan tartanka Somali League. Goorma ayuu furmayaa dadka faa'iideysan? Insha Allah, Agosto. Adiga 4-teed insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay 4-ta Agosto. Ayaa dadkaas furmayaa. Aad baan kaaga mahadcelinayaa sida ay isugu qayb gashay barnaamijka maadaama waqtigu aad noogu yar yahay. Waxaan filayaa in daawadayaal badan ay isku soo dayeen qadadka taleefanka, balse aan filayaa in ciladii ay jirtay dhankaasi. Gudahaanba intaas ayaan barnaamijkeena faaqadaha ciyaaraha caawa si toos ah kaga imaanayay. Dalkan Ingiriiska gaar ahaan magaalada London studio 2 TV-ga qaranka Soomaalida ku leeyahay barnaamijka waxaa marti igu ahaa oo aan isla falanqeynaynay gudoomiyaha hore ee Somali League Cabdi Axmed Cabdulle. waxaan idin daadinayaa anigoo Cabdullaahi Xasan Maxamed Wiish waxaa ka farsamada igala qaabeynaya saaxiibada kale ah Yuusuf Garbey, Maxamed Yare iyo Waasuge. inta barnaamijkan oo kale kulmi doono dhammaanteen anagoo isku duwan waxaan leenahay Soomaaliya nabad.